معارض باتي شبك حكومة ما كفر حسن سنو كفر عنو حكومة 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 ما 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 أورام حكومة حكومة عنو تن حلبان كاها عن حلبان كاها يعني مشارك كده عنو قاتها مين هين سنو كفر شبك ما كلاف علوس أيك كده ده شيء نحتان إيمات عن باش كاسي أو كسابسون صن دجال هذا للدنيا يوين مركز سومالي لان أيك قاد دول كإسسي مت كم ذا حلبان هذا سومالي لان أفكا أيو فرتي رنت أيو نوشي موس بيحي عبدي نحتان إيمات عن باشي xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada oog iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo halkaasi uu kusoo daabulayo muuse biixi cabdi ayaan eegi doonaa madasha online ayaad naga daawanaysaa la sii wadaag asxaabtaada kale soo raac bogga aynu ku leenahay facebooka oo afartan kun oo qof iminka saaxiib aynugula yihiin saaxiibadaasi inaad qayb ka noqoto ayaana rajeynayaa mahad cambaasho iyo nuxtane ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan oo ku saabsan weerarada somalilan ay doonayso mar kale inay ku qaado dhulka sc isla markaana dhaqdhaqaaqa ka socda oog ayaa loo xilsaaray mahad cambaashe inuu isagu hogaamiyo dagaalka la doonayo in mar kale reerkiisa lagu qaado mahad cambaashe oo ka soo kabsanaya dhaawac dhinac dhabarka ah oo ka soo gaaray weerarkii lagu furtay gooja cadde ilaa iyo gumeys ayaa si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn in mar kale rasaas uu kala hortago reerkiisa sababtuna wuxuu ku tilmaamay in xilligan aan la joogin xilligii dagaalka ee la joogo xilligii somalilan nabad ay wax ku raadin lahayd isagoo si toosa u sheegay in reerkiisa ay ka adkaadeen somalilan oo ay tahay mid aan la dafiri karin hadalkan waxaa aada u dhibsaday nuuxtaani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga somalilan oo sheegay in somalilan ay dowlad tahay maleeshiyaad meel laysugu keenayna sida hadalka uuu dhigay aysan ka adkaan karin oo somalilan xeelad militari ay uga soo baxday dhulka sc c loona baahan yahay mahad cambaasha in amarka taliyihiisa uu qaato weerarkaasna isaga uu bilaabo mahad cambaashe oo qeybo ka mida sanaad ku dhuwmaaleysanaya in muddo ah ayaa mar kale dantu ay ubiday in uu aado dhinaca magaalada hargeysa mahad cambaashe ayaa rumaysan in dagaal mar kale aan lagala hortegi karin dhulbahante sidaa daraadeedna ay tahay wada hadal iyo wada xaajood waxaan ahayn in aan lagu dayin xaaladda isagoo sheegay intii dhiman kartaah inay dhimatay labada dhinac loona baahan yahay in loo daneeyo dhinacyadan islamarkaana waxa uu sheegay inaan la joogin xilligii dagaalka ee la joogo xilligii geesiga nabadda uu raadin lahaa mahad cambaashi oo wanteed ka ah dhinaca reerkiisa islamarkaana dhowr jeer oo horey ka badbaaday qorshayaal lagu qaban lahaa ayaa hadda si iskiisa u gartay in dagaal lala galo sc c wax micnaha aysan soo kordhinin khasaare mooye somalilanse hadalladan markii ay maqleen aad bay uga caroodeen oo waxaaba lagu sigtay in isaga la dilo ama xabsiga loo taxaabo mahad cambaashe waa ninka ugu weyn ee soo hogaaminayay ciidamada somalilan shan iyo tobankii sano aynu kasoo gudubnay gaar ahaan sagaalkii bilood ee aynu kasoo gudubnay oo isagoo mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo dhibaatooyinkii ka dhacayay magaalada laascaanood ee gobolka sool oo lagu dilayay caruur iyo ciroole aqoon-yahan waxgarad iyo dhinacyada kala duwan ee bulshada dadkii ugu muhiimsanaa mahad cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore isagoo ka hadlay idaacadaha somalilan wuxuu sheegay inay la dagaalamayaan argagixiso caalami ah oo kusoo duushay dhulkooda islamarkaana calanka somalilan ilan laga taago dhulka c c inuusan ka hari doonin arintan isbeddelka ku yimid mahad cambaashi ayaa dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu arkay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta meesha iyo guushii lama filaanka ahayd ee shan iyo labaatankii augoosto ay gaareen dadka reer c mahad cambaashi ayaa weli waxa uu ku xukuman yahay dil haddii la arko sidaa daraadeedna ciidamada sc waxay baadigoobayaan had yo goorba meel kasta oo uu joogo xitaa naftiisa ayuu ku aamini waayey dhinaca oog oo wuxuu aaday dhinaca magaalada hargeysa isaga oo u muuqday in uu yahay shaqsi markaasi ka baqdin qaba in uu u gacan galo ciidamada geestayaasha ee sc oo ah ciidamo had yo goorba isku dayaya in ay dalkooda iyo deegaankooda ka difaacdaan somalilan dhinaca kale xildhibaan ka tirsan kuwa somalilan ayaa waxa uu afka furtay isagoo la hadlaya warbaahinta sheegayna in lagu soo barbaariyey cuqdad ah in dadkiisa ay laayeen maxamed siyaad barre daaroodna la nacsiiyey sidaa daraaddeedna ay somaalilan ku jabtay dagaalka magaalada laas caanood gooja caddana lagu laayay ciidamadooda ay sax tahay haddana uu qabo in somalilan aysan joogin meel ay ka dagaalanto balse ay joogto meel ay deriskeeda xushmayso islamarkaana dagaal in lagu jabahy aysan ahayn wax cusub balse loo baahan yahay qofka dagaalka ku jabay in uu nabad wax ku raadiyo xildhibaankan oo aada u caraysan ayaa sheegay in somalilan maanta uusan ku talinayn in mar kale dagaal ay aado haddii dagaalkaas ay aadana khatar culus ay la kulmi doonto oo ay jabi doonto isaga oo tilmaamay in somalilan casharo badan ay ka baran karto dhinaca wixii ka soo raacay magaalada laascaanood loona baahan yahay in dhulbahante maanta mar kale xabad aan lagu ridin ee waddo kale loo maro isagoo ku eedeeyey madaxweyne muuse biixi cabdi in gebi ahaanba uu dhabarka saaranayo guuldaradii halkaasi lagala kulmay jabkii ciidamada soo gaaray iyo niyad jabka ciidamada soo gaaray wuxuu sidoo kale layaab ku tilmaamay in ciidamada somalilan oo lasoo laahyay burco hargeysa iyo boorama in dabaaldegyo ay ka dhaceen taasi oo uu ku tilmaamay in dal ciidankiisii lasoo jebiyey haddana u dabaaldegaya ay layaab ku noqotay guud ahaanba caalamkii